cabasho ballaaran ayay muujinayaan dadka ku nool xerada qaxootiga dhadhaab. Waxa ay arrintani daba joogtaa xilli bilihii lasoo dhaafay ay dowladda Kiinya shaacisay in muddo lix bilood ah ay dib u dhigtay xiridda xeryaha qaxootiga ee dhadhaab. Shacabka qaxootiga ayaa ku andacoonhaya in ay ku yartahay muddada lixda bilood ah, isla markaana ay dalbanhayaan in loogu daro muddo dheeraad ah, halka dadka qaarna ay qabaan in aanan laga xirin xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ilaa xasilooni ay ka dhalato dalka Soomaaliya. Inta badan dadka qaxootiga waxa ay ku sheegayaan in Soomaaliya aysan ka jirin xaalad laysku hadlayn karo, halkana ay caruurtoodu waxbarasho ka helaan ayna uga wanaagsan tahay goobaha nabadgelyo darada ah ee la doonhayo in loo raro. Halkan aniga waxaan imaaday 1991 anigoo ciyaal ah laba sano jirs. Halkan aniga wax ku bartay, hataa aniga ifaa layimiday, ifaa layimiday. Halkan wax ku bartay, halkan ciyaal ku dhalay. Ciyaalkayga dibi ku weyntoon jir waa isku mulikaan. Aniga halkan soo bartay. Haddana aniga ilmahayga wax ku baranaa. Meel aan Kenya inoo aqaano ma jirtaan, Soomaaliya ma arkin, meel kaloon garanayan ma jirto. Keliya waxaan aqaano ama dalka aan leeyahay halkan Kenya. Meeshana loo celinayo iyo waxay tahay ma aqaan. Mana garan karno haddii lay geeyo. Kenya wax ku soo bartay, haddana ilmahayga Kenya wax ku baranaa. Dalka keliya aan garanayo waa Kenya. Dowladda Kenya wax ka codsanayna inayna qadariso annagana aanahay dad halkan ku soo barbaaray oo wax ku soo bartay oo nabadgelyada iyo sida loo isticmaal garanay aanan garanaynin dagaalka iyo waxa uu yahay. Keliya anaga waxaan garanay waxa tahay nabadgelyo. Nabadgelyadana waxaan ka helay halkan aan Ilaahay waan siiyay, laakiin halkan ma ku haysana. Soomaali maanta dil ligay waxaan ka garanaya ma jirto. Cid aan garanayo ma leh, dhul aan garanayo ma jirto, waxaan qabsan kara malaha. Laakiin hadda halkan aniga waxaan ku bartay ilmahayga, haddana ku baranaya aniga ilmahayga wax baranaya iskuulla dhigtaan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Kenya, waxaan ka codsanaynaa inayna tixgeliso maadaama halkan ku soo baranay meel kale oon garanayna aysan jirin. Gudoomiyaha xerada qaxootiga IFOR Ruqiye Cali Raage ayaa walaac weyn ka muujisay xiridda xeryaha qaxootiga dhadhaab. Waxa ayna sheegtay in ay ka dhalan karto xaalad bili aadanimo. Go-aanka lixda bilood waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan ku soo dhawey horta cid baahan wuxuu soo dhaweyn ama baahannahay cid baahan wuxuu soo dhaweyn waan soo dhaweynaynaa. Dowladda Kenya waana maasan keliya, dowladda Kenyana waxaan ugu daraynaa inay sharci na siis hadday maadaama waddankeeda lix bilood iyo kasii badan ba aan ka rajaynayno inay sharci noogu darto oo waddankeeda hooyo ayna siisa ay nagu soo dhawey. Haddayna hayna ayadaan maanta ku dhammaanayna, ayada ku tuugoobayna, dhallinyarada kulli xabsida ka buuxi doonaan ku tusi doonaa oo wada tuugoobay. Ruqiye Cali Raage ayaa ka hadashay cunno dhimidda ay sameeyeen hay-adaha gargaarka, iyadoo xustay in tani ay adkeynayso nolosha dadka ku tabaalaysan xeryaha qaxootiga dhadhaab. waxaan xaqiiqaa inuu dad fara badan oo ifa ku nool ama xeryaha dhadhaabeed ku nool ay gaajo iyo baahi u dhammaan doonaan. Waayo saaka waxaan soo galay shirki WSB, waxay noo soo sheegtay saaka raashinkii 120 inay la qaadan doono. Marka hore waxay ahayd 100-100, waa horaan la jaray 100-100 baan qaadanaynay. Haddana maanta way noo yeereen, waxaa la yidhi sanadka soo socda wax raashin aan inii hayno ma jiro, 120 baan inii haynaa. Marka waxaa dhici doonta qof xeeradayaha jooga dhadhaabeed oo caalamka indhaha ka qarsadeen inay baahi u dhammaan doonaan. Lama garanayo halka ay ku soo biyo shuban doonto, iyadoo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ay dowladda Kiinya ay dulsaarka ku yihiin ay ka gowsaysato sii deganaanshahooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa dhowr jeer ku eedeeyey xukuumadda Kiinya in ay qasbayso qaxootiga, iyadoo dowladda Kiinyana ay beenisay kuna tilmaamtay dacaayado siyaasadeed. Hashim Maxamuud Cabdallah, Star TV, xeryaha qaxootiga dhadhaab.